سهل ماها تعليمتو صبحي الله كينبا علمي باسو سيادة وساميه كونك سفركي قدن بينا سهل صوفتوير ايان دين سداي بوشي هموغان مرون ماان كما كوهيسي سمي سمريك اما وبسيدة دنيادو اي حقاها كيلان موبا هانتاي هليد عشرة موقال تيسر له كفايديسي عشرة بي دي افا او تكنولي شادو كوده هانتاي سهل صوفتوير هوستين ارفانتاسبان صوفتوير ديفلومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سمينتو وبسيدة عصرقا يسور تقلين تبارشاد عشرة دا كمبيوتركا نوعيدي سكلا دول هرقلينتا barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program sahal software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharro muhiim ku ah hamugaanin sahal software hosting advertisement and development software database and web wixii faahfaahinta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada hamugaanin sahal software السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة وانيقا انجنير سلبان علاد اي شركة ديني ساهل سوفتوير عشر كان عن ماطقة دونا وعشر كي افرتني افراد وحانو كغاها لدونا ديوان قلنتا الابتا معميل كسو عليا اللو يقانا سيلس ريتان تاريغ المركة يسدح اللو تنكي ماج ايا وحاد عدين معميش ميتكا ميدا اما واما ده اما كي يوجد بي هادا مستر احمد ده ميتكا دونتا بده ayaa u soo celiye qaybka mid ah alaabti hadaba sida u diiwaan gelin leh anagoo tageyna account voucherka kadibna F8 oo credit noteka credit memo ayaan gelinayna koowaad kadibna marka tusaalaha hoose ayaan raaci doonaa hadaba hadii aan tusaalaha ku tusiyo si baratiga waxaan tageyna ta gede of tali kadibna accounting voucherka ayaan laba jeer gujinayna waxaan ku dhufanayna wax la yiraahdo credit memo credit note ama credit memo ay noo saarta hadda waxaan noqonaysaa marka credit memo 1 kii koowaad taariikhda marka transactionka uu dhacay waa 23 halka 23 kadib credit memo waa kii koowaad account-ka marka aan rabnayna qofka soo celiya aan ku habeyn waa Mr. Ahmed Jaamac ninkii mar dhow waxna qaatay ninka ayaa marka wada soo celiyay alaabta qeyb ka mid ah halkan waa sales Mr. Ahmed waxa ku taagan lacag $100 ayaa ku taagan marka alaabta qeyb ka mid ah ayuu soo celiyay dalcadda soo celiyay hal xabo oo ah $100 halkan marka lacagta $100 ayaa Mr. Ahmed ka gali doontay hore loogu lahaa hadii aan marka narration-ka nimaadno credit memo-da ama celin lacag celin alaab celin Mr. Ahmed hadaba yes de sawa qabasho hadii aan marka balance sheet-keena dib u eegno marka aan ku dhufano laba jeer balance sheet-kan waxaan arki karnaa sender debitor-ka hadda waa ma kaliya ayaa noo qoran lacagtii Ahmed ku qornayd $100 halka ayay ka baxday maadaama uu soo celiyay qayb ka mid ah badeecadii oo $100 ahayd lacagtii $100 ee ku hartana saa ayay uga baxday halkan hadaba marka casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته